kabo qiimahoodu dhigmo 3 qof mushaharkood ama 2 gaari qiimaheed ama nus boos ama bolood qiimihiisa talo kabahaas wali ma maqashay waa Motino oo ka lifestyle-ka waana barnaamij cusub aan soo kordhinay soo dhawaada hadda ka hor ma maqashay kaba qiimahoodu sidan ay u badan yahay kabaha caanka ah Christian Red Bottom ama Christian Louboutin Red Bottom kabahan runtii waa kaba cajiiba marka la eego dhanka astaanta ama sumadda ama marka la eego awoodda iyo sawirka ay bixinayaan taajirnimada ah kabahan runtii waa kaba cajiiba astaanta ugu weyn ee leeyihiin waxa weeye waa astaanta casaanka ee kabta hoosteeda ku taala taas oo ka dhigtay astaan caan ah oo lagu garto kabahan dad badan ayaa isticmaala kabahan laga soo bilaabo xidigaha waaweyn ee caalamka siyaasiyiinta aktarada iyo soo kale maalqabeennada sababtoo oo ah kabahan markaad xidhato waxa aad dareemaysaa inay yihiin ama aad noqonayso qof muhiim ah waa sida ay aaminsan yihiin ama sida loo dhigo hadalka kabahan runtii dadku waxay aaminayaan ayaa la leeyahay markaad xidhato inaad noqonayso qof muhiim ah haddaba su'aashu waxa weeye kabahan qiimahan ma u qalmaan kabahan qaar ka mid ah waxa uu qiimahoodu gaari karaa 5,000 ilaa 10,000 oo dollarka Mareykanka qaar ka midna waa ay ka badan yihiinba taas macnaheedu waxa weeye waa si qof caadi ah u iibsada kabaha waa inuu shaqeeyaa ayaa la leeyahay 1 sano oo noloshiisa ka mid ah si uu kabaha u iibsado xildhibaan ka tirsan golaha baarlamaanka Kenya oo magaciisa la dhaahdo Kamani ayaa dhawaanaha shaashadu qabteen kabahan isaga oo xidhan kabahan oo u dhigma mushaharka qoyskan oo Kenya jooga ama degan inta ay isticmaalayaan 1 sano su'aasha ugu muhiimsan ee barnaamijkeen waxa weeye adigu haddii maanta 10,000 oo dollar lagu dhiibi lahaa ma ku iibsan lahayd kabahan mise wax kale ayaad ku fal lahayd bal nala wadaag waxaad ku iibsan lahayd haddii 10,000 lagu dhiibi lahaa maanta